xogayaha golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay guddi hoosaadyada ay ka koobnaan doonaan golaha wakiilada Soomaaliland xogayaha ka hadlaya arrimahan waxa hadaladiisi ka mid ahaa Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saxaafadda madax bannaan iyo saxaafadda qarankaba soo dhawaada maanta waxaan halkan shir ku qabanaynaa ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada shirgudoonka iyo shaqaalaha golaha wakiilada wuxuu daaran yahay saxaafadeedkanu guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu soo saaray guddiyadii golaha wakiilada oo dhammaystiran kulli wuxuu ka kooban yahay 10 guddi ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada hargeysa ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada ujeedda soo saaridda dhismaha guddiyada golaha wakiilada mudanayaal markaan arkay qodobka 14-aad firqadiisa 7-aad dastuurka qaranka iyo qodobka 7-aad firqadiisa kha oo ka hadlaya qaab dhismeedka golaha wakiilada markaan tixgeliyay qodobka 8-aad firqadiisa 19-aad oo dhigan sidan oo ka hadlaysa awoodaha guddoomiyaha golaha wakiilada wuxuu magacaabayaa iskuna bedelaya xubnaha guddiyada golaha wakiilada markuu xaqiiqsaday baahida loo qabo dhismaha guddiyada golaha oo aan goluhu la-aantood shaqayn karaynin wuxuu magacaabay guddiyada golaha oo sidan ah okay ismaha guddiga golaha wakiilada guddiga joogtada iyo anshaxa axmed muuse jaamac diriye kow mudane axmed muuse jaamac diriye laba mudane faysal yuusuf jaamac xaashi mudane nuur cismaan guuleed faarax mudane saleebaan maxamed faarax geedi goox mudane xasan axmed culmi geelle xasan kayse mudane cabdilaahi muuse cabdi cawaale mudane axmed maxamed xasan ducaale mudane maxamed faarax jaamac maxamed mudane axmed cabdi muuse cige mudane axmed xasan cali yuusuf casoowe mudane maxamuud saalax cabdi axmed mudane bila cabdi ducaale samatar mudane cabdixakiim hugur cabdi guuleed waxa weeyaan saddex iyo tobanka waa guddiga joogtada guddiga dhaqaalaha guddiyada iyaga iska dhexdoranaya guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga mukhtaar ibraahim xasan cilmi abibakar siciid cali gaboobe maxamed khadar daahir cabdikariin maxamed maxamuud cumar axmed maxamed hure ducaale cabdilaahi yuusuf axmed abakar cabdirashiid cabdilaahi muuse maxamed siciid jaamac xasan maxamed cabdikariin aadan cali dubad waa 9 xubnood guddiga dhaqaaluhu ya okay guddiga howlaha guud technologiga tiknolojiyadda iyo guriyeynta iyo gaadiidka nuuradiin axmed dayib cabdiraxmaan jamaal aadan diiriye axmed maxamed cabdilaahi jaamac fanax saleebaan axmed carab jaamac injineer xirsi cabdilaahi xirsi odowaa cali xuseen nuur kooshin iyo cali jaamac caraale bile cali qaran waa 7 xubnood guddigaasna guddiga dabagalka iyo hantida qaranka axmed maxamed maxamuud kaare siciid maxamed ismaaciil diiriye sokeeye maxamed abiib yuusuf jaamac injineer axmed cabdi ibraahim cige jaamac axmed oogle caanaboode xasan cumar xasan rooble xasan ogaal iyo mustafe axmed cabdilaahi khayreeye waxa weeyaan 7 xubnood waa guddida ilaalinta back baa laga guddida guddida garsoorka cadaaladda shuruucda iyo xuquuqul insaanka barkad jaamac batuun barkad jaamac xirsi batuun guuleed maxamed warsame guuleed yaxyo cabdilaahi axmed ismaaciil areeye ararsi cabdilaahi shiikh maxamed axmed cali fu-aad axmed diiriye faatax faarax khadar cali xasan maxamed iyo amiin saleebaan jaamac rooble waa 7 xubnood waa guddida garsoorka cadaaladda iyo shuruucda guddiga arrimaha deegaanka khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta iyo tamarta cabdiqali maxamed aadan cali mukhtaar xasan mayrane shirdoon saleebaan diiriye barre cali
سلبان نور ورسمه فارح فوت احمد يوسف نور قروتشي احمد يوسف نور احمد يوسف نور وي احمد يوسف نور وي عبد الرحمن يوسف محمد عوالي انا بريره سمحي جامع ابو بكر محمد ميري محمد جامع ليبان واستاذ حمود كل ذيك السياسه دار ما هتبدا سكاشي عالمي يقرشينتا يا مالكشيغا ياسين حاجي محمد حاجي محمود الحير فرطون محمد حسين جامع رامبو بشير حسين حرسي بولالي محمد حسن سعيد محمود قاسم ادم سليمان علي حسين اسماعيل جامع حرسي بضل محمد جامع اسماعيل كوتبور اي عمر جامع فارح والنمبر 68 قد داريمها قدها قد داريمها قدها هو عبد الغني محمد ادم علي مختار حسن ميرانه شيردون مختار حسن ميرانه سليمان جوجا اي ان هل هذا حبايبي رخلتنا يا حبايبي خلتنا ورد سوقاتي يرسل صوت صح لا مقع مسكوب هذه ولي تجي صحة ما هاي ولي نكبر عبينا يا مبارك موسى اسماعيل حسين ابو بكر فرح ورسمه عبد الكريم ميعاد اسحاق عبد الكريم ادن عمر وبسيه محمد عثمان محمد صمتر ابراهيم علي جامع سعودي يو جمال علي ادن جمال علي ادن وحوين قدي داس واتضوح منوت قدي دا سياسة دا الرماها دي بدي يتكاشك عالمي ياسين محمود الحير فرطون محمد حسين شامع رامبو بشير حسين حرسي بولالي محمد حسن سعيد محمود غاسم آدم سليمان علي حسين اسماعيل شامع حرسي بضل محمد شامع اسماعيل كوتبور ايوه عمر شامع فارح احمد وسديد قدي داسنا قدي دي نصح النواطن قدي قاري ماها قدي هاي نبت قليدة عبد الله محمد آدم علي عبد الغني محمد آدم علي مختار حسن ميران الشردون سليمان ديرية علي سليمان نور ورسمي فارح فوت أحمد يوسف نور قروتشي عبد الرحمن يوسف محمد عوالي جامع أبو بكر محمد مري إيو محمد جامع ليبان قد إذا أرمها شريعة يلغنك أحمد ضيب أحمد قوليت قعدية محمود حير دعالي ديرية عبد الناصر يوسف عثمان قضح آذن عثمان حربي عوالي جمعالي أحمد علمي يونس يا حسين عبدي أحمد ولحم نوضو يقول ذاتنا قد إذا قدم بيسوء قد إذا أرمها بالشتاء أحمد جامع صالح محمود حسن صليبان لحو الله بصلاح مبارك حسين محمد حلاري محمد حسين ميرانة أبسية صالح محمد ديرية حجالي أحمد عبدي دعالي والهد إبراهيم محمد إسماعيل بورلي مدنياشي قولها وكلها وحلالة سعوسين يا قديدي وحلو قدري وصابك قولها الله قدري وحكور قلنا يا قدوميها قولها وكلها إني قديد وفريستان لبع عشق قدوه ونكسو دورتان قدوميه إي قدوميه حقينك قولها وكلها أدب المهتنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قددو يلا اسكت حضورنا يا قدومياش قددو يلا اسكت حضورنا يا قدوميه يا قدوميه خوين باي دورنيان marka gudoomiyuhu ku wargelinaya laba casho gudahood inay gudiyadu fariistaan iskana soo dhex doortaan gudoomiyaha iyo ku xigeenka una soo gudbiyaan shir gudoonka ciday soo doorteen سوني غور يا كواخي سبير محمد محمود سبير قليل ورر كيفتين سومالي تي في هرقيسه